ومركي وجوه الرئيس مات حكومة ثلاثة طلقة خيسة أي كوري مادان تضباط الحلبان وكلها قرتي دا هي تضباط الحلبان وكلها وكيلة دا وحكال ورن ما هي وحليها هي سلام الله على الحجاج ويب عليكم سلام الله على الحجاج وي ما كان يبن سويدين إن أين تطير بقول يا فرت الحلبان كوري مادان ما كان يي وح كان يي دلكي تمورية الصومالي لا نقول لك الجوي أو لبق قبل أي تجين أيها كنتي وح كنتي إذا كي قرن كل بابية ما كنتي إني بقول يا فرت الحلبان أي كوري ما دار الحكومة دا ما كاني شعب كيرير سومالي لان أو قاتل بختيا أو سعر برك وركز كشريري أو ما ذرك تي بيلات وركز كشريري أو أقل كم بدح توي دا أي نعس نمو يحما وحنا يعني كسب برقري أو تيو قدم بيستشل على حامل لبس فيني أي ك أي كسب برقري أيها كنتي بقول يا فرت الحلبان أي بين عقيس تاجن معارض كبير يهرب قلياش وحنا ترى مينورت لما طرح الحلبان طبعا الحلبان شنو طبعا الحلبان وحنا دامي بوجه ما أنت لاجين وأغلبية وحن أمها النقيا مظنياش الله بذا قله إن يكرتين إن يدلكوا قبض باديا يدتكوا جين قبض باديا وحفل يا صحافة دون إن هالكاسو كلا كتلا جنت أي حالة تقرك إنت أمر كان رافو مظنياش قالوا نحن نين يا إيه حير كان ولا ليال وحويا وحويا وبد بهذا الكلمة هالكلمة بعد دون يا صون بقطينا صعو حير كقلب كلا ليه لمبر 20 بقولك والله بعتك الأشياء جيو معها كل عريان لبذا كن يافر يلا بعتك معها لبذا كن يب أي لوع ذي لبذا كن يلا لبذا دورشة دي كلها دجاجة 20% تجاس على لبوك علي لبذا كن يلا بيجا تمك هنا 20% تجاس على لبوك علي معها عصب وعصوك الرمعية هاي اللغة اللي لكن قدم كامركا 20% كقبل هذا حسب لك جاري وهاي معها لوك على بحاء ككل يقال لوك على بحايو هل داري قالت الصلاة لكن هل قدر برا بينك تجوابه وحنلك أن مدراء ياشا قبل كأوذل كسوة شيء ذا قاركم ذا هي حكومة ذا أو إسكودن أو كهذا يوله وحنو هذا إن قبل كأوذل قبل كأوذل يوهذا يان وأكو موسى بدحوينا قارك ياك فديان وسدح ذا وسير يسدح ذا جسمك كسوة رياضل واكو وعن حقي تنا يوم شعب كرير أوضل غير سومالي لان يجودهان قرن خبوا حقي تنا يا هذا الكيش اللي قدومي على حامد تبون شيء إيه ها هو الطدي تبوتي إلا سومالي لان سوريسي وطلع الهورس تاعي وقعد تس وسير كعيدات كوي قرنا وسير كوجون السعر على شري وسياسة دي يسوقوا وقدر لا إلى كليته قبل أوضل إنه كل ما يجو تركه وعن حقي تنا يا وطلع وحيدي ما قع الصومالي يا كقر شعبك الصومالي واحد ويدينا يا إما سب مشروع أو ما قع الصومالي يا كقرن أيا تلك الصعود إسكدر هو ما قع الصومالي يا كقرنه وحكى الصعود تلك هو ما قعية شخصيات صومالية دول دنتها لون حارستي سيدب ما يركي مقالة مقدسو إنجنير يريسو مشاريع 6 مليار دولار أيا كصعود تلك وار مشروع عاصوان نقول يجيري أيو شعب كاودل يا نكوتر يا شعب كاودل وحلها وحكى سيدي إلى الصعود فصحي صح وطلعت فصحيصا لغاك مبانا ان شعبك وضل كوطل لعنه كوطل هواك الصومال لمبوي هذا الرير وضل هنا ومباهنين كوطو حوك ما كنت احسننا وحنو بانا حوك ما كنت احسننا وحكيك بحيا صاحب ليلى الك كان الاهلاب انا هنا لها احمد اسماعيل سمعت الدور شو ملحتوين وكيف قال الدوري دور شو ملحتوين هرشيس يو صلح كي يمتوا ضيا القرن oo dalka qayb ka mid ah ay sameeyay oo madaxweynuhu noo soo gudbiyay ayaa lagu liqay inuu axmed doorashada madaxtooyada maanta ka soo qayb galo sidaa darteed axmed uu doorashada daneeyay madaxtooyo oo wari doonayo dalku ima laaxmed oo maqan yahay uu arkayna duruufu isxilan laakiin saaxiibadeedii madaxtooyada ka hadlay waxa la hadii aad ilaa u hadlaysan iska casiila xisbiga kulmiyo ilaa ku biira ilaa lagu biiraan leh aan cid gaar ah loogu daneeyay 20% kuma jiro حسبك أورك أفك الله لدى عيه كهل ينادو لأنك شقيسانية حتى الله يدعي محاذو شقيسانية سعادة ترادو هبين يمهر بوضا جاسي قبل كسية دقم كسية قور كسية قور كسية تاقية دهو تبعية رقبو الرسانية ضدبو الرسانية نك الدونية نسكي عليا حتى دور الرسود وضد كاك اسمدو و أخلاق وناكسانية دمع وناكسانية ما دركتاي ده حد شو ناكسان بضد كالوك اسمدا بضنياش عنو بنيني يا هذه أدوات المسكتي وحاسيو على قبطان
ريتوليا سانتا بي سانتا كنت محمد ابو ايدي جوغا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته تاريخ وين بكليه هي تاريخ بلده ابو قري هي مدبدن او بدير او بريها دخل ما درتي ددك دليلين وي سو عشدين تاريخه دي ما درتي ذهبي هي وي سو عشدين لحدن يا تطبع حلبان بي كسو انسيه بعد تاريخ الصومالي لا وامركي ugu horeysay wa markii ugu horeysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay koori maadaan toddobaatan xilibaan oo golaha guurtida ah iyo toddobaatan xilibaan oo golaha wakiilada wax kala oran maayo wax leeyahay salaamullaah calal xujaaj weey macaleeku salaamullaah calal xujaaj weey maxaa keenay bal isweydiinayna inay 104 xilibaan koori maadaan maxaa keenay wax keenay dalkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo la kala gooyay oo laba gobol ay tageen ayaa keentay waxa keentay ciidankii qaranka oo la baabiyay ba keentay inay 104 xildhibaan ay koori maadaan xukuumadda maxaa keenay shacabkii reer Soomaaliland oo gaajo la baqtay oo sicir bararku cirka isku shareeray oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ayni kasoo burqarin oo tii ugu dambeysay Shaqal Cali Xamed lagu sameeyay ay keen ay kasoo buqanayaan ayaa keentay 104 xildhibaan ay dhinac uga istaageen mucaaradku barigii hore golayaashan waxaan jiray minority 20 xildhibaan 10 xildhibaan 15 xildhibaan waxaan dhaamin baan jiray maanta laakiin waa aqlabiyad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan waxa filaya saxaafaddu inay halkaas ka taagantahay xaaladda qaranka intaa markaan dhaafo mudanayaasha kale oo banaynayaa xeerkan walaalayaal waxa weeyaan waa badbaadada dalkeena hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqotay inaan saxo xeerka qodobka la leeyahay number 20 ee 120 la sheegayo ma aha kulli curiye 2024 ma aha 2000 ayaa loo codeeyay 2002 doorashadii golaha deegaanka 20% gaas lagu galay 2012kiina 20% gaas lagu galay sababta dadka loo kasbadaa mudanayaashaan u baneynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad su'aalo qabtaan ritoliya santa bi santa kunta maxamed ay waydiin jooga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tariikh weyn buu ku leeyahay taariikh baaldaha buu ka qoran yahay muddo badan oo muddo yar oo beryaha dhexe maad aragtay dadku dhaliilayeen way soo ceshadeen taariikhdoodii maad aragtay dahabiga ahayd bay soo ceshadeen lixdan iyo toddoba xildhibaan bay kusoo ansixiyeen ceebka taariikhda Soomaaliland waa markii ugu horeysay maanta xukuumad talada dalka haysa ay koor yimaadaan 7 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 7 xildhibaan oo golaha wakiilada wax kala oran maayo wax leeyahay salaamullaah calal xujaaj weey macaleeku salaamullaah calal xujaaj weey maxaa keenay bal isweydiinayna inay 104 xildhibaan koor yimaadaan maxaa keenay wax keenay dalkii jamhuuriyadda Soomaaliland oo la kala gooyay oo laba gobol ay tageen ayaa keentay waxa keentay ciidankii qaranka oo la baabiyay baa keentay inay 104 xildhibaan ay koor yimaadaan xukuumadda maxaa keenay shacabkii reer Soomaaliland oo gaajo la baqtay oo sicir bararku cirka isku shareeray oo maad aragtay biyalaantu cirka isku shareertay oo aqalka madaxtooyada ay nacasnimo iyo xumaan waxaan ayni kasoo burqarin oo tii ugu dambeysay Shaqal Cali Xamed lagu sameeyay ay kasoo buqanayaan ayaa keentay 104 xildhibaan ay dhinac uga istaageen mucaaradku barigii hore golayaashan waxaan jiray minority 20 xildhibaan 10 xildhibaan 15 xildhibaan waxaan dhaamin baan jiray maanta laakiin waa aqlabiyad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan waxa filaya saxaafaddu inay halkaas ka taagantahay xaaladda qaranka intaa markaan dhaafo mudanayaasha kale oo banaynayaa xeerkan walaalayaal waxa weeyaan waa badbaadada dalkeena hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqotay inaan saxo xeerka qodobka la leeyahay number 20 ee 120 la sheegayo ma aha madaxweyne codsigaygu waa intaa golaha guurtidana waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo hambalyo weyn oo ay gaareen golaha guurtida waxaan leeyahay mar walba waa wixii la idinka doonayey ee waajibkiina ahaa inaad dalka badbaadadiisa iyo qalinimada iskuwadkooda ka shaqaysaan
كان شقيه حير كاستنا ما انت وحو ترى يدلك انه كلا بدباديو دورشو دريريو وح الله عليه وحي دي بهاي كتينا يكبح دماش الهي وحو نكبرينا وقوشي نقول دمايو الهي وحو نكبرينا انه دمانتين اسكوة دخاعنو الهي وحو نكبرينا مدحوينيه اننا انه عقلي قوافتيو انه عقلي قوافتيو ودورشو سرس بيه ناقبتو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك عليه. وحلي هاي مانتا حيركي سكستي هاتوا ودا في قلياشة وحنو سوى تشيديني حلي بانا دا قولها وكلا دا يقولها قورتي دا مركاسي وضع دقاقية دا كلا أي كوضان مقالة دا اما قولها أي مركاسي كيف فكريان فكر أي كم التهاي ما بس كحيوبين إن كتشو وان توبان وكتشو وان وأرهن تاسي خلخل بيسي أبور كرتاية إن ين تايان تاسي هو كل جنوا نديا سيدا كلينا دلك واحد رجينا إنه برواق قالوا إن نبوء قرا كرئيس إنه وانت هذا كتشو سلام كفر حسن الله هنا هدار الله يقولي وكيل هذا أنا هنا قدومي أغلبية دينا مساك سيد ديني حير كي دور شوي كقرنكا حير نمبر 14 يو حير نمبر 91 labada baan sii deenay cod aqlabiyada oo aanu midna 59 out of 81 ku ansixinay ka kalena 58 out of 81 ku ansixinay farxad bay saakay tahay waxaan hambalyo u dirayaa xilibadka ka badan 2/3 ka badan ku ansixiyay labadii xeerba ka war ugu mahadnaqaya mar labaad in jidkii doorashada la qaaday baanu saaka aanu qaranka ugu hambalyeynaynaa sadka wada war qabtaana shalay toole qaar ka mid ah xukuumadii doorashadiidka ayaa shalay toole ku hadlaysay hotel halkala taas oo micnaheedu ay ahayd in mamatalaal shaqaalaha xukuumaddu mamatalaal doonitaanka shacabiga reer awdal waxaan sharaxaynaa katoori beesantiga ku jiray waa xeerkii ama kii ku jiray labadii kun iyo laba iyo tobankii ku jiray weeye oo dastuurka la dhigayo annaguna waxaan ku darnay waxaanu ka reebnay ma jirto waa sidiisii weeye xisbi gaaray toni beesantiga uda baa jirtay labadii kun iyo labadii intaa wixii ka dambeeyeyna waxa lagu kala baxaa haldheeri waa sidii ay ku kala baxeen labadii kun iyo laba iyo tobankii xisbigii umad iyo ucid waa haldheeri bay ku kala baxeen 505 waa kii un weeye wax siyaasadaysana kuma jiraan ujeeddada ugu weynee shalay laysugu yimiday ee halkaa laysugu yimiday waxay ahayd doorasho diid carq si doorashada awdal kafar looga dhigo awdal waxaa kaga jira toban baa kaga jira waxaa ka jira 14 baa kaga jira golaha guurtida marka ciise iyo sabro kale isku daro 14 koodiiba saddex mooyaane oo xanuunsan iyo jiifo mooyaane intoodii kalaba shalay halkaas ay joogaan way codeeyeen cid ka baxday oo golaha guurtida ku jirtaa ma jirto waad maqlaysay ragga qaarkood inay lahaayeen waan codeeyay haddana markii dambe ay bedelayeen taas waa ayaan daro taas aan kale ahay golaha wakiilada haddaanu nahay 13-kaygii aqlabiyadeedii saaka 9 baan ku codeynay saaka oo golaha wakiilada aanu ku fadhinay oon ku codeynay taasina waxay ku tusaysaa xildhibaanada laga soo doortay 13-ka gobolka awdal aqlabiyadoodii inay ogoshahay laakiin xukuumadda iyo inta baahwadaagta leeyihii in ay ugu talagaleen inay doorashadiisa hortaagaan wax allaaliyo waxay door ka qaban karaana ma jirto xeerkaasi sidaasuu labada golaba ay aqlabiyada isugu raaceen 2/3 ka badan oo uu dhaqangal ku yahay saaka muddada 12-ka cishaa ayaanu tirsanaynaa 12-ka cisha markay dhammaato haddii la saxiixi waayo golaha wakiilada ayaa awoodda dastuurku siiyey inaanu saxiixno oo aanu faafin rasmiya aanu ku samayno taana taasaan ka leahay waxaan leeyahay ummaddana inaysaan awdal inta shalalka ka hadlaysay awdal wax kalay tabanaysaa waad wada ogtihiin saami qaybsigii hore iska daa waxa lagu heshiiyey oo ay markhaati ka tahay odayaasha iyo madaxweynuhu muuse biixin ay kulmeen oo lagu heshiiyey in ay milyan dollar ay ku soo shubaan meel oo ay jad loo dhisayo gobolka awdal milyankii way soo shubeen rasiidkii madaxweyne ku-xigeenka loo keenay wuu hayaa odayaasha gobolka awdalna way ka warqabaan hal dollar laguma soo diray miisaaniyadii annaga tay u socdaan waxa weeye inay dadka reer awdal iyo isbahaysiga ay isku dhuftaan isbahaysiga aan guddoomiyaha u ahay inay isku dhuftaan bay rabaan si aanan reer awdal miisaaniyadooda aan koob shaha loogu dirin waxay
حلبان لنا قلها وكذا يا قلبي دولا وحي دياره يهين إنه يرير أوضل وحالله ليه وحي ميزاري دكات تبريان سيدا يكسو قبيين حلبان لنا قلها وكذا يا قبل كأوضل دمانتون إنه قاتان بيسا أيساك دياره يهين وحنالك كعد دير يا مرلا بعد يا مرسد حاد وحاشر يدعي نيكا أفري تبسر فرديي ما تدور يا إنه سيكر صدو سيفرديو كيسو قيين بحاد مالا إنسان كيسو قيين إسان كوتشوغا وحنو مدو عدين يا وكل مياه قرب هلا نقدين انتو ذا انتو فرداي نقراتا او هلا شن دولار كبحي مجرو سما والله نقراتا حكو بحي مجرو دمانتو وقارنو قارنو كل مياه مشرح كيين قارنو كل مياه حلا روها يان والله صعوتها مركا يا رأى أوضل لكو قبن نيكا رأى أوضل وحو هياو وحن لها هاي ميساري ديري أدقلا وسيري أدقو صاص حسين كوب شاهو أدقو درويدين هل كان أنك أوفرنا رأى أوضل أنك أمتلنا شقالها لدرسداي نما متلنا بانو حقك عدينا ابل عدي أيضا لو أذيك سداي أنا قلت تاسانو لينا هاي وحكروك عدينا يا وحن هذا الكريتي سكروا قبل حيو ولا رايق حلي بالا هذا يتشير يعلو تاقن قبل كأوضل وكي كوري شنيو maanta waxa qabsoomay shaqaad weyn ee golaha wakiilada iyo guurtidu marna isma qabo golaha guurtidu xaq boolaha xeer kasto u geyno tin ilaa cirib waxa uu arko inay daruur tahay inuu ka soo bedelo uu nagu soo xiriyo anaguna xaq xaqaan la mid baan lahayno inaannu sida aanu aragno uun u dhigno ayuu baan lahay madaxweynuhu wuxuu yar muujiyay sidii aanu haysanno oo kale waxa saacadadeen baa waxa ka cadaatay laba golo oo marka horeba ishayeen aanay ahayn laakiin wax la suureynayay oo la sawirayay waninay ahayd baa horta cadaatay ilaahay baa mahadis kale maanta labadii golaba xeer ay isbarbar taagi karaan oo aqlabiyad saddex daloolo laba dalool ay labadooduna ku soo ansixiyeen in uu maanta sida noogu diyaar yahay sidii guddoomiye Cali oo iga horreeyay uu sheegayna maanta waxa uu sugayaa in madaxweynaha ka sugayo waa faafinta rasmiga ah sidii uu soo bixi lahaa ayuun baa u harsan qeexa madaxweynahana waxaan soo jeedinayaa da intii hore waxaad la meereysan karaysay la meereysatay maanta meel kaloo lagu gabiyaa ma jirtee madaxweyne sida ay naga sii daayo ducaan aan kugu darno weliba taas waa taa awdal waxa ku lagdamaya awdal waxa ku lagdamaya waa laba waa mare waxa ku lagdamaya waa kulmiyo oo hagraday intaa uu hayay madaxweyne muuse intuu hayay hagraday ayaa maanta ugu soo labisanaya sidii uu wax u tarayay oo kale halkaana kuwii sharci xabadda ugaaska kala hortagay kuwii haddii eebba ku roon yahay saamiyo wax laga hadlaa ma jirayni madaxweynihii maalintii uu musharaxa ahaa yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay yidhi ta galbeedku way dhammaystiran tahay madaxweynihii yidhi wey maanta day iga daadicin maayaan reer kulmiye iyadoo odaygu sidaa u hadlayo in ay iyagu qabaan in awdal wax ka dhiman yihiin horta naga dhaadhicin maayaan intaaya intaasa hadee halkan la ugaamayay oo la shaqaynayay intii la shaqaynayayna door kumay lahayn qolada xukuumadda maanta oo wixiiba soo wada dhammaadeenna dee la gelin maayaan hawl ujeeddada ugu mudan ee laga leeyahayba tahay keliya muddo kororsi si looga helo awdal noqon mayso wax lagu muddo kordhistee awdal doorashooyinka dalka iyadaa u horseedee adeer doorashada inoo qabto waxaan kale inaga daayo taasi horta waa taa waaye waxa kaloo ku lagdamaya mas-uuliyiin magacaaban oo isku haysta inay yihiin matalayaal cidda awdal matasha waa cidday awdal doorata cidda awdal matasha waa cidday doorata dadka ay doorteen baa u hadli waxa ay qabaan reer awdalna iyagaa gudbi wasiirona matalaan awda wasiiradu xukuumad bay matali karaabe oo ay deegaankooga intay u tagaan odhan karaan madaxweynihii sidaasuu rabaayo sidaasuu rabaay cidda reer awdal waxaasay rabaan lihi war waa reer awdal cidday doorteen waa ciddaan shaqada laga eriyi karin nin dabaka warwar qaba oo baraan lagu eriyisle
هذا العود الممثلو مر ومر قلما تاسنا واتها وحويان ماذا حويني مشاريع للسومالي لأن السيارة دم بمقع السومالي في قرية إن لا إله هذا وضدي وحلقو حري مقع السومالي في قرن عقل جيك جيلي ميسي أفريقيا دي فلما بام با وضيقي وحوقو ير أضعف الإيمان وحوقو ير اللوقة من خير لها وحيا هيدو كلية إن لا أقلادو لنا قبصون ما أنت إن لا هو هيستو ولا فلين خير لاي وحويان وهلكي وهو سيس وانا نخلع حساب تم هما اخانا يسو هلكا هما اخانا يسو هلكا هدي شلي لا لها بدا لك بالما او ارين كان يو ليس كو كيني كارو بدا حوينا انا قربنا ان انا كولا كولا ودادا انا ربنا ان انا خاله كولا ان وحنا ربنا نافل بيسكا اما سلقن بدا ايا نو اريكيدا ربنا ان انا كولا وين حساب تم ان مدح وين ايش كان كان أبد ما أنت. أنت سيد بدنا والله سوق هواي وحلينا حيرك هذا لو أسحية أيو أسحكوية هاي قبل كأوض لنا نكون مايو بفيس لقاك قبضة دور الشدة أنا قرر أوض هذا النهاي سو بيلا أنا قاس سمايني. oo ka ansay dadku sameen loo shirkii boorbay ka soo bilaabtay waana la nagu amaana maantana in ree awdo la yiraahdo burburkii ka qayb qaata wax la yeelayo maaha madaxweynahana wax leenahay madaxweynaha doorashada qabo oo meereysiga markii horu ilaahay ka in laga aqbalay eeg Soomaalidu waxba uma fiirsato odaygii ila meereysay yidhi iyo markuu muusa yidhi fartiinaad eeyse labadiiba waa la aqbalay samadu way furnayd laakiin maantu ilaahay naga soo furanaya xeerkuna saas uu ku ansaxayay labada gool isku raaceen ree awd lan noqon maayaan dhufays laga gabado doorashada ee waxa kale halka ka sheegaya madaxweyne ku xigeenka gobolka awd loo isla shalay hadlay waa ayaan dareen madaxweyne ku xigeenka halkaas soo galo isagoo shalay golaha wasiirada dhexdooda laha xisbiyadii qaranka ha loo yeero oo arinta qaranka laga hadlo markii xaaladda la asaarood taalay inuu maanta hadana gobolkii awd ku soo jiireeyo oo uu yiraahdo maanta aanu baqayaa wuxuu madaxweynuhu 14 sano ugu biqi waayay madaxweyne in badan baa lagu ixtiraamay waan ku ixtiraalay golaha wakiilada wuu ku ixtiraamay xildhibaanada gobolka awdal maalin qura umaadiyeen maad oran maxaa yeela maalintii lagu doortayna taariikhda waxa kuugu jira waad ogtahay madaxweyne ku xigeen maxamed cabdiraxmaan sayliici waxa tiri gobolka 8 sanadood baa la gumaysanaya baa tiri gobolka awdalna weligiis ma gumaysan 14 sanadood baa madaxweyne ka tahay maalin qura laguma soo hadal qaadin dadkii baad kala kaxaysay maanta la afariyo toban sano aad oo joogayna tiraa gobolkii awdal baan u baqaya waa ayaan daray inteeda leeg arintaa waxaan toddoba habeen baa tiri madaxweyne waan ka seexan waayey arintaa waddankuna toddoba sanadood buu seexan waayey shacab iyo cid walba arintaasina waa ayaan daro waxaa kaloo sheegaya madaxtooyada shalay wixii ka dhacay way naga ogeyn guddoomiye cali xaamid laga soo celiyey ilaa abtiyaalu yidhi waxaa ka soo celiyey waa xogayaha mubaarak la yiraa iyo ninka maxamed sacayb la yiraa oo ciidamadii soomaaliya turkiga ugu soo tababartay maantana nasiib u helay inuu halkan ilaalo madaxtooye ka noqdo ayaa xildhibaan dhan oo guddoomiye gobola doonaya inuu ka saaro golihii waa ayaan daro maxamed sacaybna waxaan leeahay maxamed oo gore soomaaliya ka mid ahaa inaad xildhibaanada gobollada awda leh waddanka jooga